ayadoo ay dhawaan u ahayd barkiis rasmi ah lagu soo gunaaray magaalada Las Anod ee xarunta gobolka Sool intaan ay ka qayb galeen arday tira badan oo aqoonyahan reer Soomaaliland isla markaana ay ugu tartamayeen boosaska banaanada wasaaradaha qaarkood soona qaban qaabiyay mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dawladda oo hormuudka Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda ay waxa saakan sidoo kale si rasmi ah loo soo abmeeray toobar loo qabtay soddonkii arday ee kaalmaha hore intaanka ka galay xilligana isku diyaarinayay buuxinta boosaskii hore loo magacaabay inay ka banaanayeen wasaaradaha qaarkood toobarkani oo la xidhiidhay barashada xidhiidhka ka dhexeeya hay'adda shaqaalaha iyo sidoo kale wasaaradaha ay ka howlgalayaan iyo hannaanka dawladeed iyo shaqooyinka mid kasta dhankiisa xilligan buuxin doono way bixinayeen khubaro caalami iyo sidoo kale macalimiin u gaar ah hay'adda shaqaalaha dawladda ayaa saa kala soo abmeeray halkani waa mid ka mid a galaasyada ardaydu wax ku baranayeen muddooyinka laga soo gudbay waana xarunta maxadka hay-adda shaqaalaha dawladdu ku leeday gudaharkiisa waxna kulankan goobjoog ku ahaa gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dawladda iyo saraakiil kale oo ka socotay maxadka shaqaalaha dawladda iyo khubaradii bixinayay macluumaad kala xidhiidha duruustii ardaydu xilligan lagu tababaray iyo qaybo ka mid a ardayda iyagu dhankooda ka soo gudbay imtixaanka ee tababarkan ku foognaa waana halka hadalka isaga daba maray ismarkana weedho kala duwan ku cabiray kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay shaqaalaha qaybo ka mid a ardaydii qaadanaysay tababarka iyo sidoo kale macalimiintii bixinayay culuntan la xidhiidha tababarka markhaatigeedii maanta waa kan Sharmaake Maxamed Geele iyo madaxweynaha oo ku hoggaaminaya dalka cadaalad ayaa runtii ka dhibeeyey hadalka badin maayo waa laydala dardaarmay annaga maanta waxaa sharaf noo ah idinka oo markaad goobihii shaqada tagtaan isbeddelka iminkalaen aynu shaqo wada qabanayno maanta guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo isbeddelkan isagoo hormuudka ahaana mar labaad aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay guddoomiye laba jeer baanu markhaati kuu nahay marka koowaad ummadda horteeda markhaati baanu kuu nahay soddonkaygaas inaanu cadaalad ku soo baxnay marka labaadna ilaahay hortiisa markhaati baanu kuu nahay inaanay aqooni inaga dhexaynin afgarasho kale inaga dhexaynin hore aynaa u kulmin laakiinse wixii annagu aanu kasbannay dhammaantay aanu halkan ku joogno dhankooda waxa iguna halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dawladda maxamuud ismaaciil cilmi deeq iyo agaasimaha guud ee maxadka shaqaalaha dawladda mustafa axmed maxamed waxaanay si weyn ugu mahadceliyeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dawladda oo dhexda u xudhay sidii imtixaanka loogu qaadi lahaa magaalada Las Anod midhe dalkiisana xilligan halkan loo fadhiyi lahaa mar kalena sii dardargeliyey in aqoon ku filan oo la xidhiidha shaqada dawladda ay ardaydu halkan ku kasbadaan maanta waxaynu isugu nimi waxa weeyaan waddadii dheeradaynu soo marnay ee ilaa ahayd imtixaan qaadistii ilaa Sool ilaa hawshaynu ka soo shaqaynay tababar laba casha oo ka dambeeyey oo ay ahayd habka shaqada sidaad halkaad ka bilaabaysaan in laydin baro oo maanta idin dhammaaday halkana laydin ku xidhay waxaan idin leeyahay qarankii daacadda ahaa cadaaladda ahaa aad ku soo baxdeen oo taariikhda Soomaaliland galay furka ahaa isoo dhoweynta ahaa ee lagu barayay shaqada ay qaban doonaan iyo institutionkay tegi doonaan iyo dowladda shaqadeeda iyo adeegyada looga baahan yahay inay fuliyaan markay xafiisyada tagaan waxaan sidoo kale ku hambalyeyna uguna mahadcelinayaa hay-adda shaqaalaha uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaake procedureka ay u martay iyo systemka saxda ah ay u mareen soo xulashada iyo tayeynta shaqaalaha cusub Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dawladda ayaa dhankiisa halkaa ka jeediyey erey isugu jira dardaaran dhiirigelin iyo sidoo kale duruxul la xidhiidha shaqooyinka xilligan ayuu igmayeen inay ka howlgalaan shaqaalahani iyo doorka la filayay inay ka qaataan dardargelinta howlaha shaqo ee inta badan shaqaalaha dawladdu ay qarankan hormuud uga yihiin qofku maanta wuxuu wasaaraddii tegi doonaa isagoo garanaya xuquuqaha iyo waajibaadka isaga maxaa dushiisa saaran isaga oo laga rajaynaya inuu qabto isaguna muxuu xaq u leeyahay in lagaga tacadiyi karin sideed u horumaraysaa sideed u guulaysan kartaa haddii shaqo xumo aad la timaadana hannaankee shaqada lagaaga saari karaayo aan si degdegay iyo ku soo duldhacan shaqada lagaaga qaadi karin shuruucda iyo qorshahaasoo dhan maanta adigoo garanaya baad shaqadaadii bilaabi doontaa maanta waxay arrintani dhammaad u soo tahay hayaankii dheeraa aynu muddada dheer soo galnay ee ahaa inaynu dhabayno in qalinku noqdo waxa keliya ummadda reer Soomaaliland dhalinyaradeeda kala saara horey waxaynu u nidhi shaqaalaha dhalinyarada reer Soomaaliland cunto uma wada heli karna laakiin cadaalad waynu wada heli karnaa cunto ma wada gaadhsiin karno laakiin cadaalad waynu wada gaadhsiin karnaa hadba intay noo bannaanaata nidaam hufan oo daah rogan baynu ku tartami karnaa laba boqol
يلبي يلا بعطنكوف كدوات باصو حريستي صدق كن كالي مود جوش أي كسر رح بحين أبى بقول يو دور يلا بعطنك عقفي واحد إن كسر هم بليين يقصير رجني ما لاستعماله يه إن التين صدق كي وجو قلين سري يقونا واحد رجع ونكسنوا إن هدي إفتين كاسي بلامي مال المعلومة كم يقولي صدقنا واحد دبو بلابين إن دبو أخرستان عشرة مليه أي ساجن سي بريمر كتر طلابات ما ده يقولي استن أرت امتحان كي كجوان عادي مركي معلمين تحوشي مركي دارسي دي بيوغا فريستي إلا إيجادي مركي قوشا ماان تادال كاو فردان ما أها مركي وقوريسي إسيدان وقلاي قدومي هاي أدى شقالها دولدو أوتوبر أصوحلو أردي امتحانو فريستي إسونا دياران أي كشاقين تا وزاردها كالدوان إيهاي دها الدوليغا أو فيسال محمد آدم فيسال فيفا تيفيق عالمي جي سومالي كيبل مقالة درقيسة.